هل بير أو كله هذا هو نريه محمد ميتشل هذا كله هذا هي دولة هوسة مجال البورة ما أرتكب مقلة تاسع أرتكب قطبنا هذه حين ده في سماع لا بد كتشرت بين ما سيل عباد كتيم هذا الشيء لما كان مجال البورة متيم وان فكرنا يا إيران سيل عباد كتيم حين ده كان سماع لا بد كتشرت أرت مجال البورة ما إيران سكنا وياه نعمله هذا هو سومن محمد هاي نعبد وإيران نكابس نكلا كنا قاب كلا لوكير عندنا بس هذا الكل نك هذا الكود داية واركو صعب برتو صوت في هذا لما يسبر تو لما يصير لما يصير عندنا بس شاب عو إيرادير سجاش كبدت كان عانة كهناني محيبة كهناني وروح حسن نقومش وتشينن أنا قطان عانة كنو دقمة أنا قال أنا هذا رو أمد دقمة كده موقع إلا أنا وعالم كانوا هذا ما عارف شو بياتك كهتر مركانو قردو قصانة قا عارا ما حيد عارا ملك صانو كهناي ما ها كانوا كتسون وبرا لا كهر صوت دلان كهنن مقالا كهنن كسو عارا كهنن ارجعوا لي كهر كتسون كاوبر انت كلا عارا اوبر امو سافية وفي عيا كاس ومدو الا كوعم بيرا سكرتاي انا ديرو هذا لا انا كنا لو مدور خلو حنون كن كو هيا اد ما تقانا مكاهيل باد كوي نيري جوتي افكرو عيتال كان نو ساتيرادان بيرو هاي نوغو بخان حارك مكاهيل وصير في عبا نصر قاتل هذا هو ديجي ستاروز كوكسشان مش هدي نادرو لقى هلا يوم مواطن وانجا قبل كان أوضل لين أنا كمان تيجي قصر رياح ويجي قد دك مدورش بدن والله يبله يطلعي وتشي بيب بس كشك حاجة رين محمد تاني محي بار أنا بده هوس تاني كبر هلا ده قدمات كور جاي ليه شاشة قاعدة كل يوالد السلام يا دمان دل يرد هالك سكتش ميتاي أمبري سومال لنا هذان أمبري هو هايستي ده هذان أروح وياي تمرير دبر خيسن إيه سومال لان يقبل كأوض المركا ديكتو أرتبير تو إلى ذير مدة خجوب إيسا هذه كهالينا إيسا إرجع سي هذا الكادو جدي لا ده وحيد هاي أرتنيب ماشي بوقت هاي سقي بالبرشة قبل كأوض يبور المركا نكو هذا الخير هاي سويد النط هاي أي نادر ترى قلها الله قصو قرومك هاي عندك وتوت قرانيسا يرجع دلك هاي سكري
marka gobolka awdal maayir baan ka ahayo anaa iga hoos ka walaalahay waxaas waa hadaladeere ee mataata in niyadda ku dhisato war gobolka awdal cid wax laga weydiiyo cid iska leh ilaahay uu mudiisu waa ogtahay taasi marka laga imaato qadiyada marka aad eegto qadiyada war qadiyad maanta reero waxa jira ku awlal kacsado oo anagoo awdal istayda anagoo oo awdal istayda oo jamhuuriyadda barkeysan reeray ku gafaan reeraha laf lagaadiya iyaga oo kaaga badan gunnimada iyagoo hoosta ka ogolo hoosta kala socda oo xataa qaar intooda u badan ee ugu muhiimsani ay u nikinayaan reeraha qaranka iska leeyihiin la yiraahdo haya haddana marka TikTok la joogi koranayaan anagu haddaan nahay reeraha awdal istayda horta waxaa si filinka waa la isku fahmay war ma haddii si riyali wax loo doonayo shalay toola markii la dagaalamayey ee reerkaasi maanta aynu dalka wada leenahay jamhuuriyadda aynu wada leenahay la dagaalamayey iyo wixii ay lugaha ku wateen sidaad ugu hoos jirtay shalay markiinu dagaalamaynay u bad maantana ugu hoos jirtaa eegata maadi fahantay shalay markaad ku hoos shalay aanbaa ku hoosnabnaa adiga uunbaa dalka keenayey adiga uunbaa adeer dalkan iyo gobolka awdalba dee soo ku soo xireeyey markaa waxaan kula tulwaa iyo rag fara badan noocaasa kulaha markaad markaa hiil tahay anigu kulama hadlay reenuur ahaan iyo jifayaro hoosoo tahay markaa hiil ahaan waxaan kula hadlay weeye marka adeerow gobolkan awdal waa la kala leeyahay sida loo kala leeyahay in la dan la isku ixtiraamo loo kala dambeeyaana way wanaagsan tahay tan la leeyahay awdal isteynda war wax awdal isteyn la yidhaahdo oo muuqata oo in adeer maanta dee wixii indhuhu arkaan baylka gooyaan bay soomaalidu tiraahdahay oo jiraa ma jiraan marka nin walba qadiyadaada nin kastaba qadiyadiisa lagu xiraaaanin kasta reerkiisu anaga hadlayna goontaa ku hadlay ku qarac annaga hadlayno makaahila ka daba qaadanayna bahasha waa wadaynaa inaadeer aada yunis baa taada maxaa ku waalay aada yunis inaadeer iyo reer maxamed miisaanka haddaa saarna see noqonaysaa sabaqroon baa wallahi noqonaysaa iyo bilahi salaa dhikaartanahaysata waxa weyaan dhibaatadana haysataa war anagu qaran baan ka hadlayay inaad hor dhigtaan ooto qabiil maaha reerka gedabuursi inaadeerow reerka intii degana weyba degantahay naga daayo oo ma rabo inaan reer kusii gegafoon aniguna halkaa kasii qaatee qodobban inaadeer muhiima qodobka aniga ii muhiimka waxa weeyaan idinkuba kuraasta soomaaliland oo dhan ba wada qaata xitaa bal idinka oo oromaa oo etoobiya kasoo qaxay bal kuraastaba qaata nama odhan kartaan soomaaliland inaan halkan social media kaga dhimanaynaa haddaad tidhaahdaan haddana detayidi kama yeelayo waxaan ni odhanaya waan idin taariibinaya waan idin celinaya wayna qasab soomaaliland haddii kale ku taageertaan because annagaa iskale gobolka laba iskuma kaa dari kartaan waanu soo qaxnay naqaabila eg waani soo qaxnay naqaabila haddana qarankii idinku aad ku soo qaxdeen baan haddana idinka duminaynaa dee nagmakii qabatay baraada haye dad toloba aynu nahay haddii kale xisaab baa meesha imanaysa reer nuur yaa degan waa la xisaabinaya buuggaa la furaya haye jibri yunis yaa ka degan jufjufaa la hoos tegaya aada yuniskaa la hoos tegaya waxaa laleeyahay kuwan yaa ka degan siyaaradii baa ka degan ninkii ilma shaqaaliya yaa la odhanaya haye ilan haddii tukaanada aynu xisaabto maxay tahay magalaas baan ku jirnaa seed noo xisaabin inaadan dhegeysa haddii tukaana iyo saliidda meesha lagu miismiisiyo waxa aad xisaabisaan dee waxaasi adduunka lama xisaabiyo in maad reer qofku isagoo anigoo halkan jobore ma joogaan intaan ka baxaan hargeysa ka furanaya tukaanka ugu weyn waa caad waa dhibaato ma la jarmalkana tukaana laga furtaa haddii aad sidaa u taqaanaan inuu qofku deegaan degay adduu tukaan weyn ka furto meeshaas maaha sidaa deegaan laguma noqdaniyo ilmaadareyaalo qaranka soomaalilan anagaa dhisnay gedabuursi haldoolkoogii baa dhisay soomaaliya iyo soomaalilan haddii la yidhahdana soomaalilan bay noogu badisaa qarankan jamhuuriyadda soomaalilan haddaad kasoo horjeysataan amba habar cafaan ahow amba maxamed casaan reer jabuutiga ahow annaga bay leen maxamed casan reer jabuutiga jiri baashan la isku wada dhuuqa maa makahayrkoo qurun maa habar cafaan inaadan ukaadi habar cadfaan etoobiyaanaa jirta maxamed case reer jabuutiga faransiisku adlaa jirta maxamed case leftirkoogu etoobiyaanaa jira makaahiil etoobiyaana baa jira eg haddii been iyo balaayo iskugu sheekaysaan
او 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 أرمي ما أنا أرمي دير ديسك إلى هذا الويدا إلى هذا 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 ما يا تموت قرطا كالينا عمي وي صار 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 وي فرسيس نجرن إندو كين جرنيني، بل أن هرب وددت كجبوتيان كل كات جوجا بالكور، وإلى يا أبي يا، حلونا واحد واحدة، يا أخي برديجي، يا أخي برديجي بالقرنية، وحن مكوي مرة سوماليا بالقرن، مرة سوماليا، متى هذا؟ أرشام عيد دا دمت بغداد جرن ماي معي دا. برينا هذا روك هذه، روك هذه نادا، برجع إن ما در مكاهيل نقا. ورها يا gedel buusiga gobolka awdal degan waxyeelada oo gaarsiin ninka ugu saameynta badan leh oo ma taqaan halbowlaha ku dhuftay waa maxamed cafaqaro qaranka ku geystay waa qodob laba qodob sameys qodobka saddexaad waxa weeye jawaabaya waliba aniga leeyahay sidaa waligaa jawaabaysaa aniga waan adiga jawaabtaa ha illa qaranku dhibaatooyinka oo maxamed casuu geystay yaa maanta halka sheegaya ma qaranku waa inaad ka sheegaysaa ma wixii qaranku noo geystay ka sheegaysaa isla waxa qaranka nagu wareerisay ma no ma waxa ii kaadi baasha inaad kala saxdo weey ma qaranka idinka idin geystay badna leedahay ها قرنك كوجيسات يا كوجيسات ما نلمع معه كصعوي ها إيد دينا ده وريا قبل ده مساكين تا إجبو تكتي ما ده إلما عروش كوة ده صدم دولار بالعكس هذا إيه ده إيه إلما نحن دولار بالعكس هذا قرنك كوجيس إثيوبيان وساقر ديجان كيني ما حصل آه قرن كل دبعته ده كوجيس توي حوي هذا قرنال أو حية إنه يراه ده بدي هذا يبان تفسينه قرنك كوجيس أفر قدم أي إنسان كلا شنرو إلما بارك سود هذا المدرية qodobka lixaad waxa weeyaan oo ku geystay qaranku in oo dadkii aad shalay adigu maganta u fadhisay ee xeeba soo dejisay maanta kula gargoortamaan ay ku yiraahdaan 24 saac ku gud lixda qodob buu qaranku beesha maxamed cabdi ee gudub si ka tirsan u geystay reer kale looma geysan inta adiga lagu geystay cid kale loo geystay mar marka aad halka soo taagan tood leedahay qarankan u dhasho qarankan iska leh oo ninkaaga reenuur qaranka iga duro أنا دكتورية حد دكتورة هذا بس هذا اللي جوجل هذا. وين سؤال برد؟ أنا جاي. أنا جاي لدي تقول كي قالوا كي جتوا بيه. وين؟ أرتنيو أنا من محل عصابة دي قلت حين سادي قرينا من مكاهيلا. صدق كلها اللي بيبعش صح كده. قارن كنت موريد السؤال لاني اللي حدا جوابه بام بوينت كي هو طه بنيا. اللي حدا جوابه إيه جوابه الله دهنا لسكو شرشري إيه جبلي إيه محيجن إيه سيلتن إيه واحد اللي سمي إيه سمينا. أنا من محل أساسي. ما سمين نين مكايلة سميو داير ريال كاين أو واحد وين مكايلة بسمي ينادر فايدو كوسو كردية ينادر كاد ورو كاد ينادر كاد كاد عيسى أتكه هذا عيسى يسود تشيني كاسمه نين محل عصو هايو
ma wuxuu ahaa manin maxdaayar yaa manin maxaasu ah ciise markii la soo dejinay baabuurta lagu soo riri youtube ki ku jiraana way cad tahay iyadoo qaxootinimada xarir aro qabiil ka baadayna qaranka ku geystaan kale qaran ba taageeraysay war u kaad aniga maxamed casad ilaahay ma maxdaayar yaa kala doonto qabiil kala doonto taageer yaa war qaranka lagu sheegayba waa qabiil una dhigayso hadda aniga maxamed casay ugu tilmaantay ilaan anigu markaa nin reer maxamed aan oo deegan laga ma qaadanay haday des waa laga qaataad ilaahay reer maxamed loo laga qaaday sheeg haddaad leedahay laakiin xariirad aad igala hadlayso maxaa casahan unbaad igu tilmaamaysaa amba waxaad igu tilmaamaysaa lugaha lixda goobood la xidhay haddaad leedahayna maxamed casahan unbaad igu tilmaamaysaa waa nin bahaar muuse degan deegaankaas haddii sida aan kula hadlo maxaa casi ma kaayna inuu hadlana waa ninkii hayay ee lixda goobood xidhay daayar reyaaluha haddii ciise la soo dejiyo deegaankana nin maxaa casi ma soo dejine nin waxa soo dejiyay daayar reyaal soo dejiyo baabuurtii lagu soo dejiyay baabuurtii la socdeeniba haya waxaan maqaranka ku geystay mise inaad hayaala ku geystay adigu inaad kala saarta hadalka war ilaagayso aniga ilaa nin maxaa casani ma jiraa hadalka waa isku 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 nin madaxweyne ku xigeena ood go'aan bixiyey inaad halka ku jiro waad noo sheegaysaa waad nagu soo qod ku soo noqon talada saddex nin baa soo kala dambeeyey saddexda nin soo kala dambeeyey daahir riyaale iyo siiraayiyo muuse biixi meel ay ku xidheen wadan ay gobol ay xidheen oo maxaad asli iyo hadduu jiro amba labadii nin u dambeeyey siiraayiyo ninka la yidhaahdo muuse biixi labadaasi deegaan maxamed casli iyo hoy bixiyeen inaad noo sheegtaan kaa rabnaa waaye muudgal waaye muudigal waaye lixda goobowaan idhegayso lixda goobood goorta la xidhay goortii daayar reyaalay ahayd ciisena sheegayso goorsii la soo dejira waqtigii daayar reyaalay ahayd haddii aad leedahay maxamed casa deegaan laga qaatay maxamed casa deegaanka laga qaatay bal noo sheeg aduu kusoo noqo waaye muudgal anaa kuu sheegaye horta anigu inaadeero qodobka aan dul taaganahay waa qodobka beesha maxamed case qaranku u geystay unba ilaa hadda dul taaganahay anigu nin iyo reer kama hadlayo dhib ilaadaa qarankii ku naban laba tusaale hadda ku siinaya daayir ayaala waxa noo geysta baa tiri adigu idhegaysoinaadan dhegayso waa inaad maxamed case aniga inaad iila hadasho maaha haddii maxamed case inaad iila hadasho doonayso anu nin makaahilan kuula hadlida aniguna haye iila hadal makaahilimo ani makaahil waxba lama yeelinba ani waxba lama yeelinba adaa wax lagu yeel inta adiga laaniga lama yeelin yaa iyeele aniga yaa iyeel adaan kuu sheegay mugalaaheeg dayaraadar waxa ku yeelay qarankaa ku yeelay mudgalaaaiga jawaab ciise yaa soo dejiyay lixda goobood na yaa xidhay labadaa qarankaa ku yeelay qarankaa ku yeelay qaranka yaa haysta markaa waa ciddu doonta haysato hanaga anaga waxaysta anuma qaran baa unikanayna war inaad rigmudgaldaadhamaystewardood war kulama doodi karadoodinani way jaban tahay inmahadalka ku socday hadalka ku yar socdayahaystaniyo qaranka yaa horta hadal aan dameeya doodeena hadalkiida war qaranka aad taageer imika halka waxaad la soo fadhiisatay anigu qarankaan u dhasho qarankaan taageeraya adaa afkaaga laga haya anna waxaan ku dhahay qarankan aad taageerayso haddii hayb ahaan xataa la eego inta oo gadar buusi u geystay iyo inta adigu kuu geystay inta adigu kuu geystaa badan doodeeda horta waa inaad fahantaa way iminka inaad rayaalay soo qaranka ma maamulayn sax faa'iidooyinkao kuu qabtay waxaa ka mid ah waryaa kalluunkaa codeeya la yidhi babaabar muuse caaga gabanba xeebta joogtay inaad hayaalaha ku gureen isugdee ha soo boodin balbeet hadda ina xudhuno xeeba haystay maalintuu daayir ayaala ka degay hadeegnaadan had qabiil yacni markii qabiil laga hadlo maalintuu daayir ayaala meeshaa ka degay baa ina xudhuno ugu dambeysay meesha haddaba imaqlaysaa oo yaa haystaa arday dhegaystawar sacaboolaba haystaba sacaboolaya ina xudhun wuxuu ahay mujaahid buu ahaaye war soo qor mujaahid buu ina xudhun markaa doodaydaan kusoo laabto inaadeero qarankani wax aad ku qabto oo maanta la odhan karo od ku taageeri kartaa ma jirto tii shalay u dambeysay qoyan waxa weeye adoo yidhi gadar busibaan matelayaayo hambaan yeesho urur furtay baa lagu yidhi fakiyo halkaa kusoo fadhiiso oo qalbadda lagu jibiy oo lagu yidhi qabiili ma tihi maxay tahay maanta markaa qaranka iyo lixdii qodobeen kaaga soo sheekeeyey maxay tahay qodobkan maanta qarankan aad ma taqan inta qabiil naga dhigta halkaa qarankan aad taageeraysa maxaad ku taageeraysaa waa inaad sheegtaa ood faahfaahisaa wax ku taageeraysa su'aalahan ku hor dhigay ka jawaabinaad ee qoranku kuu geystay ee naburada ah eed maanta kasoo ka celin lahadin maxamed casow waaye muurka gal beenbaad isku maaweelisaan okay way horta niyow dooda ma taqaanid dooda ma taqaanid dooda marka uu ninka raga uu kaaga jawaabay isagoo kelmadahaad weydiiso laakiinse adigu wax allaale waxaad ka jawaabtay ma jirto su'aalahaadii weydiisay waa lixda goobood iyo ciisii la soo dejiyay deegaanka waan kaaga jawaabay
waxaad ii sheegtaa baan ku yidhi meel muuse biixiyo siiraanyo ay ciise dhul u leeyahay ku qaadeen loo sheeg ii sheeg baan ku yidhikama jawaabin inaad dooda aanad ka jawaabi karin war nin nin naadeerkay waxay igu sameyey lixdeeda goobood inay xayirnaadaan nin inaadeerkay oo gadabuursiya igu sameyey nin isaaqina iguma samayn nin kalena iguma samayn ciise inuu soo dego oo maanta iga dhex qayliyana nin inaadeerkaya igu sameeyey maanta wajaale adigdeeqarankana sheegaysa bal ina cigaal ka soo bilow shantii dhowrkii nina isaaqe soo qabtay dalkani meel oy gadabuursi amba reerka maxamed casan la yidhaahdomeel ay ugu geysteenaan kuu sheegaya maxaan meel dheerba ka doodaynaa maanta hadalhaynta ugu badnayd ee soomaali ay ka hadalhaysay ee lasdhex mariyey soo xeebtaa lagu haymayin hadhabe lamuudka saka ay xuqane ka jawaabta maanta waxay soomaali hadal hayso soo xeebtaa lagu hayo ma dikada la kareynayo ha lama kareynayo waanu siinaynaa ninka yidhi soo muuse ma hay ku socob loon kaaga jawaabaya ninka maanta in mataqaanaa cagafyo oo geliyo dooxadii aad bariiska ka beeranaysay soo muuse maah oo qaranka oo maamulay nacambe ninka inu xudhun isagoo gadarbuusiku dhamaysi dood mataqaanade inu xudhun isagoo gadarbuusi meel aan loogu soo dhin ciisana aan iman karin ninkii kursiga ka qaaday ina xudhun soo siiraayo may ahayn haadhe xisbiga kulmiyo maaha haadhe ma daayr ayaa luha ka jawaabta su-aalaha koo dhiganaada war su-aalihii aan kaagaanu kuu dhamayno suginaada aanu kuu dhamayno de maxaad noo dhamaynaysaa ma su-aalahayga horta nooga jawaab tasoni ku wada sheegaba war nin uma danma war dad wada comitiga soo qoray hadaana su-aalaha ka jawaabayn inaad murka iskaga jirin anagu ma baanin kolba islaan message ay kuusoo qortay inaad na tiraahdo dooxi bici messageka halkaasaa lagu soo qoray wenerkaa dooxa bici annagaa raali ka ah in la baabiiyo mainumada wuxuga la baabiya raali ka taadigu xoolaha ummadda beeray hayeen waanuwaridhegayso dhulna waa dhul lagaaba xidhay oo deegaan dhan oo lix goobood oo lix magaalo ah weeyaan ciisaha lasoo dejiyey labadaa su-aalood baan ku weydiiyey waad iiga jawaab weyn waxaan ku weydiinayaa wajaala adigu bal iiga sheekee maa kaaga sheekaya wajaala iga sheekee horta wajaale annagu qayb baanu ka degannahay reerkaasina qayb buu ka degan yahay waa marka xaqiiqda laga hadlay realityga laga hadlo wajaale waa magaalada ganacsiyeedka wax dhib oo ku soo kordhay ma waxaan xilalka ahayn guddoomiye loo magacaabo ilaa wajaale meesha hoos tagta waanu garaannahay ma guddoomiye loo magacaabo waxaasi wax buuran maa laakiin tan adiga iminka aynu ka hadlayno in maanta toban nin oo habar awala ay dekedi lughayo tagaanoo ay soo qiimeeyaan kharashka ku baxaya waxa kuu geystay beesha isaaq iyo qaranka aad taageeraysaa kuu geystay daayrayaala kuma geysan gedelbuusikula marmo ma rabo birtoyna sooban kula marmsu-aalaha kama jawaabaysid inaadan wixii baan ku hayaa inaadanqaranka somaliland ma waxaad u taqaanaa lixdan goobada nalaga qaatay ee nalaga qaadan maaha de la xidhan ee maanta xayiran ma waxaad u taqaanaa inuu muuse biixi xayiray mise waxaad u taqaanaa reye inuu siiraya xayiray yaa xayirid oo waxaan ka shaqeeyey warsuaaheero waxan oo dhan ee mataqaanaa cidda xayirta ma iga jawaabi karta haa mise maya lixdan goobood beesha isaaq baa xayirtee oo qaray noo sheeganaysee taasmaaaaaaaaaaad ma xaqirinay ilaa cigaal bixay ayay xaqirnaayenotana dhegaysan wax soo baroorte ilaa ina cigaal lagama codeynan dhegaysanaadan daayrayaalana uu kusii duugone inaadanaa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 a
هذا. لو أنا سينا نايد دتكم ما هو أرتيار إيرسوك.
qolkana 8 qof baan 820 gaarsiinay oo mid reenuur saaran anaga afkay ku gaaray ku socda nin reenuur saaran oo inaadeero baash runtu ka sheega qalbadu kugu dhufanaya inaade war jaamaco maanta ninka Soomaali ku dhaxeeyay ee baraa bulshada dhex jooga horta waa adiga ee sida sagaasha kama sida kordhof isu bedelay waa adiga dadku maanta halka markay soo qara waxa ku soo qorayaan jaamac ma waxaad ku biirtay qarankiibaad ku laabatay oo soo taashalay ku dhaareenay ma yaa xagna ku biiray su'aalaha soo ta qalbiga ku jabinaya jaamaco nin ma tiid inaadeero horta hal leh qarankan marka aad taageersan tahay laga hadlana dhibaatooyinka waxaad ka bilowdaa eegeeg armudka la dayaray aniga shaqsiyan haysoo weerarin aniga shaqsigaygu meesha ikhtiyaar baan leh qof mowqif la baanay meeshaan galayana anaa galaya amba waaban iskaba joogaya laakiin doodii iyo doodii aad ka hadlaysay markii ay baabaaday imika shaqsiga u soo wareegtay maya ma baabiinday jaamaco halkanaan galaya halkanaan galay baad leedahay war anaa taasi ikhtiyaar leh anuu shaqsi baanay laakiin doodda aynu ka hadlayna waxa weeyaan isaaq baynu gumaystay iyo beentii iyo wixii inaan baabiyo oon ka dhigay inay wax dood jaban tahay dadka waxaan ka shaqaynayna etoobiyaan yihiin intaad ka xanaaqsan tahayna waa intaa unaad adiguna aad etoobiya aad ka soo jeeda deegaankana aanad adigu lahayn gobolka awdalna aad 20 kilomitir ka degtaadoo nin reernuur ah haddaan gobolkan awdal 20 kilomitir aan ka deeranaaan ka deganahay maxamed cabso dhanka ma xildhibaana bateen haddae waryaa aw la soo soo makaayla waad muud galay la waad ku hadashay hadda maxamed casa uu soo jeedaa been iyo khiyaamo iyo af oromo iyo sheekadaas way banaataybanaaahadda qaranka soomaaliyeed baa la taageeraya si toosa loo taageerayadhegeysanasiib taa iminka aad qiilka ka dhiganayso eed leedahay reenuur ba oo barre kasoo halkaa kasoo galo ka codeeya waryaa jabuuti cududa ugu badan ee tolkaa maxamed casa degan in la xayiro oo la xidho isaaq baa ka dambeeyey maad furatid adigu halka haddaad qarankan aad taageersan tahay maxaad xuduudda u furan weydi oo ciisahana dhig qaybta shabaga looga furay adigana lagu yidhi $60 keen cunuga caloosha ku jira iyo hooyadaba inaadeerkaaba halkaa ku dhigay ceebta iyo muxuu ahaa dhibka aad qabto waryaa waanu kula qabnaa magaca gadabuusaan kugula qabnaa wax adiga kuu kooban maa markaasaad maanta halka noola soo fadhiisanaysaa qaran baan taageeraya haddae waryaa qaranka aad taageeraysa ninka kugu siyaasan waa cali xaamud jibriil wey kii shalay lagu laaminahay madaxtooyada ma soo geli kartid aandhameeyo inaadan kii shalay lagu lahaa ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay halkan ma soo geli kartide bannaanka istaag siyaasigaaga ugu weyn eed sheegato ere maxamed ina xamed cali xaamud jibriil buu ah ee qadhuufta lagu tufay ee lahaa abtiyaal marunin fasax maxay tahay markaa qaranka aad taageerasaa jaamacow duqoniima micida intaa ku leego halkanaad soo dheka weyn tahay ood soo bidaar weyn tahay inaadeero raggu meeshay ku qayaan unbay ku qalaljistaan anigu xaqiiqda marka laga hadlo wadani ninkaa inaadeerkay ee maxamed cali hadduu karo unbaan u ololeynayay laakiin qalbigayga iyo gudahayga anigu weligayna maamul isaaq mana taageerin jaamacow ismana babedela inaade halkii lagu yaqaanay unbaan ahay meeshani waa meel innaga ina loogu dhistay in mataqaana cashuurteenna lagu gurto in mataqaana dhulkeennana lagu dul iibsado waryaa heer waxa la gaaray ninkii adiga kula dhashay ee wasiirka ku ah ee buuxane ee ree maxameda wixii baan u taabanaya jaamac waa inaa wixii taabataa ninkii adiga kula dhashay ee ree maxameda wasiirka kugu matelayay baa muuse dul taagnaa isagoo dhulkiisa saxeexaya doqonnimo ka weyn ma jirtaa jaamaco taas ma jirto qabiilada soomaalida xataa siyaasiyiinta soomaalida taa laga soo heli maayo waya hadaba bal inaad u yarkaan hadaba dee qalbadaa ku jiraa ku salaamaya dee waya dee qacdaa dhegaysanay qacdaa dhegay ka arin in badan baad hadlaysay waxaad tiri ninka la yidhaahdo qodob baana ninkuugu soo dul joogsanaya laakiinse adigu su'aalahana ninku weydiinayo kama jawaabi karaysid because adigu waxaad tahay qof muxuu ahaa raadinay attention wax attention la yidhaha baad adigu raadinaysa
وينن ما ترى كل دودو كل واحد واحد صرفتها لكن دود هذا ودود هذا أجبان مركو رأس أنا وين حقيقة بقى الله ما يدك ويدي إنا روك هذه سومالي لان أنا جو حن قبائل أنا جو سكليها أنا وين هنسمي حتى المعارضة حتى المتقالمو حتى الحبط لدعو إنت ما أنا سكلي نين أنا قطب ما أصلا سهل سكلك حتى ما تبيني حتى ما دام والمورك قال نيو مورك قال مورك قال هذا أرك يا أبا يبغى فكر إني يوم حاوى إني ما حاوى أصلا بينا فكر هذا مو توشك تعال جو مورك قال نيو السياسة ضد السياسة سومالي أنا قلنا سأبا يبغى كشقي مورك قال نيو أنا قلنا يرو يوتيوب يرو أرا ما أنا وين الله شك استعرض وقت أنا قلنا رئيس رعا أو سياسية أو سياسة بلارنا إن أنا أدي كل شيء كيستاي أو تاريخ ضعيفني ما إلى تاي طلبات بان كل شيء جاي على حامي جبريل يا إن مدح توي ذا لقى إليو يا إن ما رت أو تقالمه يا إنه ميكروفون قاطه صوبت أو تقالمه يا أما أو هل يدن غير محمد أما دن المحامي جبريل ما هي تاي نقل معي هذا معي هذا تود تقالمي مورك قالني ومورك قالني ومورك قال مورك قال مركاجي هل يسي المحامي جبريل هو ليبتيد ويا ضد العق هانتي إلى هي سيئة تين قطب مريكان هي هذي قبل كان قطبة غير كأقول العق تبدل يوها تبدل نوية المحامي جبريل ما أنت هذي حتى سياسة كفريستان دقالها النلو شو دونه هيستان يجا قبيه قبل الله يركيس الله يركيه بيها بيجا بيحي قبل كاول على حامي جبريل ورتانو العق ما هذي محلو عريان كله إلى ذلك هاد إلى ذلك هاد ما ينادي على حامي جبريل أفكا كوسر لفتينا كهجبوه على حامي كي قال كشو جرمين أنا قال وش كهنا نور كقال تياد دوت هذا يبان شبيني يعني هذا روك هاد نور كقال وعلى عام تقول عده هو هني عده هو دجال مي وضدي لو يعدي شبوتي وكان لي إيه ما تنا للسودي عده هو دجال مي قبل كعوض البيه ترى المحامي تبرير أنا مشك جماعة هلين تاور تين القلب يا كويس سويا أدوه هدانا هل دي كريم ما أنت هتين قطب بارلمان إيه هتين قطب سيستم كالسومالي لا أدوه نور ميلاد مكرفون هو قاعد تطق هذا شو قد يدقر بورسك هذا شنو شك مجرته meel adiga wax la gaa weydiinayo oo maanta nin doobinayo hadlaya ka tahay inaad ma jirto meel adigu maanta aad maamushaanay inaad ma jirto haday noqoto baarlamaanka nin reer maxamed u baa ka hadli kara haday madaxweynaha ku xiga noqotana anagu ma ka hadli karnaa maanta adigu shacab baa tahay board sita oo mudaharaad ay baa tahay ay isku mid marka manniin inaad anigu nin qaran kan inuu difaacaan ahay baan ahay maanta 14 sano ninka maamulay baan ahay dalka نیکه مان تا بارلا وان که دوباره ساود رو هسته، اما بهورده تگاله بار هنو براد. آدوق این تامین نمیتی براد. این لغوی دیوی. هی. قضیه دن قبل که آورد، حد بعد دن اصول نکن. میسان که یکو حال که او اون تا واریر که محمد هست. و ما که نرم تا کارلا اینو، اینو بنتی یا الکتیس کدیگنو. چوفا کمی دگر بورسی. أو أحب محل عسك كمذا أو بهابر موصلة لابا أفر بقول أو كيلو متر ولا ربع ده دقن غير كلو قد بورسيو دقن ما نوش هيك رتاه مشرع ما نوش هيك رتاه هو مشرتو إن هذا ورنيو قد يد السومالي لهم قال إنه كتشرو أنا هو بوان قرصني لكن سئنا توبي إنت هكذا سوق حدا يجيبوت فرنسيس كوا هيك سوق حان إلى قبل كان نوعي ما دار إنه يراه ذن، إن محوها واحد نكوض هلاينا، إن واحد نكوض هلاينا سومالي لنا مدعي ستاس ديم دبر مدعيس. أنا مودك شابعه. إلى ذلك مودك قال قرب هاي توبي وتكح أنا قضاي مودك قال نار، مودك قال قد يد السومالي كم وضع ضوضة هنا برادا، قد يد السومالي لو حكت ضوضة كرا دد كي ديجان كهابا كهلاين. وحكا هاليا ريركا محل عساك هاليا ريركا تبريد ونسو او يقونا بدقن باك هاليا ريركا رنورو لفتكو بركت دقيه هاي باك هاليا الما دريالو ديقان كويلة كليليه هاي إن لا يسكو احتراموه انت عادك حناقي سانو حويان والقضب هلا يسكو احترام ديقان كا انا قوب قبل كهروو سياسة ديسا كما هادرنو ايان دوي طولا واحد عادي ان عالا لو سميهي اي كسوريه شمبرو ايان قبل كهروو وادك حناقي نو تطبع عشاد والما ذا الرجال هو هيمكل حشانه سو يا مدقل شامعو شامع مدقل إيه كذي سومالي أنت كاره ما كان هلا ما حد يكاد ترى ما كان هلا صار عنده مايو عنده مايو قدر كسومالي لان بنقطة قل كي قل كين قل كني قف كي السومالي لان هيني
أما أن سومالي لان إلى تاجر إلى باعنين والمادر يلا يديك ما باهنا المادر قل كن جمهوريه سومالي لان بايسكالي أنا أود الستيت إنا غايسكالي أنا ودي مديتني إنا غايسكالي غير بورس باسكالي وعلى كي أضل باير مديتني لكن واحد الله يدعى أود الستيت قبل كيني كما شقيسو أرواي مدقل أنا غايسكالي شقيسو سومالي لان على كي إنا غايسكالي سميني هستي على كي سمكوار سمكوار باكشدن een waxa weeyaan wax kale oo maanta halka kaga doodi karnay in aan ma jirto haddii laakiin Britain ka wada doodayno xisbiyada iyo siyaasadda soo socota caawin ka doodi karna laakiin qabiil ba kama doodana qabiil maxaa wada doodana adiga iyo qabiil muslimiin bay adiga qabiil muslimiin bay hadii qaran إذا لم تضعي وهي هذا الكيس شعب كوك شعب وقوة شعب مرة صوش بتون كواركي يقول تعب إذا لم تضعي وهي شعب عبرت أنا قلنا أفرامي أنا قلنا أراو شاهي أنا قلنا أفرامي أعلو إن ما دري يعني أفرامي أعلو أفحق أرامي إتوبيا نتاقو أو كد هذا إن ما دري يعني وهي مدقل نيورتا تامعو هو فرسيس كان وحلاها ونيو ليغ ما بوش ونيو تامعو أرتا إنا ديرو أنا قلنا حداد سيدة قبيل كأوها اللي سو بورتيلين كلتكي باتين بورتيلين واحد واحد أملايا معناه واحد وين ضد بدن بعض أيات كوتا ضد أيات بدن ويا ما كوتا أملايا ما حد هذا لو قرر ما يملاس ما يو ملان كله من مطايا ضد بدن ويا ما كايل كويا ما حنوسا سوف ورني والله بيرتوا بيرتوا ليه ما هو هذا بورتيل كمان كرني ورد شامعو هنا ذر الصوت الله هاي توبيا باتينو نقول كملي زين صوت ورد ورنا ورأنا جا رير محمد عصاية كم إذا توبيا دقن رير محمد عصاية كم إذا تبوت دقن وياي موسيقل كواس أنت ترى هاي وياي موسيقل شامع كلا ده نو كل كام كوما قالينا برا ما يكمل قبيل ما كان قبيل وانا هذا كي يبغى نقول شلي سانة أنا جا إيه ما أنت نبى تعطي قلني سي أو واحد يقول رينو حقو حقو قبت رينو الحلي هاي هي تكلم قاعد موت بنك شلي maanta horta waxaan aad qaranka ugu niikinaysa een ee aad sidan ma taqaan ugu niikinaysa war Soomaaliland aniga aadiga cid ku ma haysto arday laga sidaa aad qasab ku tiku noqon lagu ma laha laakiin qaranka Soomaaliland halka laga ma aflagaadin karo waaye mudgalaan qaranka in aad yar oo shaqo qolka sanayn in aad yar wax weyn isma wada sheekaysan karo because qof qarankiiba aaminsanay baa tan maxaan kala dooda marka waayay ma yeenade jaamacu qolkaagan kilibiyada asoo gashay laafifki asoo gashay way duuban yiin shalay nimanka isaaq ah waxaad kula hayaa war shalay qolo aniga deemud gal habadan sawir xanuun kula shalay isaaq ah waxaad kula hayaa hadaan awood in isteeliya maamulkay galaad leey iska degbaad kula hayaa horta jaamacu ninka qadiyay ka hadlay horta waa adiga oo kan kii shalay kula hayaa isaaq ah ninka qadiyadooda allahay hadaan awood in isteeliya galaad leey isaaq qadiyadooda waa xibarka bal loo sheegado deemud gal de isaaq qadiyadooda sabab laanti نكال ليه هي عبد الرحمن إسماعيل سيلعي وشخصي غير كمحمد عساك مذا يوهي كجمع قياس قادة كرنا إنه بيش هذا وحاء وقبائل قبته إن قلت شيران وقبناه حكومة ضعيف قلت كجستان
حكومه اي قلد كجرتا سوماليلان امبريش اسحاق يو قد بورسي غدي هرتي كلو دن تي قلد كني كم جرتا لكن لبا شخصي امبا شخصي تلدر اي قلد كني كدحاي لوغما قياس قادن كره موسى بيقال يو سمي سوماليلان ودا لوغما سمو لوغما نكر نيم كم ناكسن او كقضيت في عن او سوماليلان اسكو هيو ربا با سو بحي او تلد لو ديبيا taladaas inay saxanta laga yaabo maanta halka ay taagantahay waa nin shaaka aad si kula doodi ma inaad geeridi biga moogid jaamaco murka galniyo war murka galniyo murka gal been iyo balaayo anagu ma doonaynayo war somaliland aniga nin iga yaqaanay maantii kuma jirinayo u yiri ay nin somaliland gunteeda garanayna maantii u yiri ku yiri wax maanta taagani wax isbedeli kara sabab hadal lawyer dhiibde ha waa qosinaya shaqaalo inaad waxa weeyaan wax isbedeli karana nin garan kara baarahay maanta halka la taaganyay in qalad reer Soomaaliland oo dhan u arkaan baan lagu qirsanay reer Soomaaliland inay qirsan yihiin maanta in qalad weyn Soomaaliland ka jiro hadii tan laga lagu sii wadan ay dumayso iyaga oo isaaq iyo kuwa garbuusi oo ya qaba ee Soomaaliland maanta joogaba qaladkaasi waa la saxaya laakiin laguma saxayo in wiliro oroma oo Ethiopia ka yimid wiliro Faransiis oo Djibouti ka yimid oo Soomaaliland qadiidada ka hadlay inaad taas ma dhacayso social media shalay tolaati qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga soo horjeedina maanta lagaga ma soo horjeedi karo hay waaye aniga ayaa war ku saab wa shaqada ninka qaranka sideed ila tan bisha lagu kala baxay waxa soo saarayna ma kaftan wa amba shalay tolaniyo ana Soomaaliland ka soo horjeestay dagaal la galay qaladka sababta aan dagaalka ula galay muxuu yahay marka wuxuu aha waxaan wada yeelan aan baan kala tagina maanta aniga waxa la igu qanciyay waxa la wada yelinay laga shaqeynayo arintan la dhameeyo waxaan halka looga baxo waa la naga wada hadlay shalay tola rag baa xabad intay ragda la dhaceen ee aadan madaxba iska istaagay maanta la dalkooga jooga anagu xabadna ma aanan samayn cidna ma aanan dilin laakiin inta waxaan doonay ma aanan dhig ana idi ana shalay tola idi taas ay adoo imso qofata oo noo shaqaalkii imso qofata because sorry because need deegaan waay shalay tola waa lahayd jaamacu muddo dheer oo daliilay samaxay isbedelayo ku soo ciiraada shaqalo ha ma jaamac waad kaftanteen si fiican baad u kaftanteen kaftan tolimo aha hadalladii aan ku qoslay waxa ka mid ah horta waxaad tiri afarasiis baad ku hadashay ujeedada waxaan u fahmay buu ku leeyahay ah bordel waa dad badan ha waa dad badan buu leeyahay bordel aad noo hadhay calan shimbir ku sawiray yihiin oo dhinaca makaa hilka oo Ethiopianka ayaad ka xanaaqday baad horta calankaas muxuu aha jaamacu taana waa fahmay bay isku soo wada calanka shimbiraha ay ku sawiray yihiin hay yaa wuxuu kaana waa kii maalmo dhaweey toole waxa dhacday markii nagu reeriyeen waa anagii calan shimbir ku sawirayay oo sameeyney astaghfirullah waa kuwii qol safurteen caayiba sidee baad calan noogu sameeyseen laakiin siyaasad kuma hadlaysid jaamaco imika waxaad leedahay Ethiopian oo nadaaya Ethiopian ki Mikhail ki joogay Ethiopia haddii ku maqla waxay ba boodayaanba waxa waxay soo qoray jaamacad waxa weyn waa adoon idoor mamma ida kala ka baxda mayna arigu dibaato arigu horta dibaato marko reerkaasi waa reer tolkaya reeshaas ah de inay magacuuguna ay yahay anigu marko ku socday madax ku socday waa dibaato marko ku socda shaqada magac waxa laga soo gooriyay jaamac siyaadka lagu oran jiray jaamacii dur markii hore oo idul baanta ku caay jiray marka jaamacani ay doorka isjecel jaamac wallahi jaamac waa shay taa wallahi billah laakiin caawo birtaad kala degtayo wixii baad kala gurgurtay jaamacow adduunyada people and power baa leeyda people and power baa leeyda ilaahay idamkii 20 km aad sheegtay reer noorku degay miyaa la degnay iyaga oo wada degnaano halkaa un baan ku soo guri waxaan naga galay anaga partaa un baan waa horta soo dhigdhigi leeri dal oran baaya dirni cili wallahi inaad dhibaato naga haysta xuduudda Ethiopia dhibaato naga haysta ka walaal qabo qabo ka jaa
وحنونه حنونه معانك ايو ديكرك ايو كلاسترولك ايو حنونه لا لا نولاد وي كودي هاوشا واخو كقبا كريمينو ايبك وخا كبقاي مكاهيل بدر ان لو دوبو ايتوبيا لوو غيو ليرادو سوبال لا بل دي دي ابو ستاش سو قادنيا جامع طاير وخيبا وخو كدغي وليسو غليه بوك دهاو ايبكا جامعو وحن حسوستا ميدا صاحيبه هي بحاسكي سوبري كتكتي ميل دي تمد يرها لو سنبو هبين كي سو حريستي جامعو برشي كدا وفيرسو سدو هبين كي ملاها دي ايو قوت قوتيين اي عد عيد يو سو بحضي عتبديه انو والا فريسان جري سو ماها سو بحضي دوبر كاكو عد عيد سان جري عتبديه سا انتو سو بحي بوارك عد عيد يو سو بحضي حاسكي سو ايبان دونتا ايان نابتو قريقو وچيفتا جامعو مركاسو انتو سو بحي ايو فكري وحوري دوبر كان سيادكو كحيسا markaas ku wari ee biyaad waalantii inta guriga ka soo baxay waxa dhacay bay ku yiraahdeen diyaaradii xabashidaas ayaa xalay oo dhariir dul weereen sareysay aqalada ka galay buu ku wari intii aqalada ku jirtayna way soo baxeen hada kaarta xumada eeg laakiin imi ka markaad leedahay in makaahilka Ethiopia ana ku ogow wallahi waxa dadka laga ciliyaa ugu daran qolo waxa imanaysa de ilaahi uri afiqan wajuu jamaajuda marka inaga daa ee inaad yar horta shakalo qodob aan ku sheego inaad ha ee niyo arinta aan soo tar ugu hadlay waxa weeyaan ee marka aan anagu doodayno baa waxa soo qabsanayna waxa soo qabsanay wiil ka yimiday ee muxuu ahaa ee gobolka Hareer Wareeg tolka ya dhigno anuu ku faanay saantayda hore magaci way qaateen ka hor jamci dur bi sawada qorayaan jow soo qoran baa tan برايا طبعا يعني يوم ستيزير يا لكن هبروك ما ينا إلى هذا الآن أنا قلت شامع يدور هذا سوقران يوحد ونات سوقران ما قلنا يوم ستيزير كان مركز سومالي لأكو بير إساق قدن أي مكهوس بيوض فردي يعني كي عبد الفتاة ورساسة ده بيوض فردي بيو هاي إساق قدن مركز سومالي لأكو بيرتو وي سوال أرداني مركز أود لتين دارا وي عرار أو قلت نباطة عمرا نيو لما قلت بانسوك هاي ستا mar isaaq baa ku istaqal ku way camera marka soo aanu waxa aniga shakhsiyad kayga aad aniga igu mashquulinay siyaasad baynu ka hadlaynaaye siyaasad baa ayo ma yeeso soo qabtay isaaq qas ila qarankay ka doodaya marka jawi marka markaad hadlaysay adiga horta bal khadar u dhiba khadar oo halka ka qaada oo bal qaada hada meel ino bixii aan tahayo marka hore jaamac tobay boo loo keenay waa dhablaablaynay een birta xajiga sidoo kale laakiin inaad birta xajigu hal mid baan koornaya abti marka inu doonayna siyaasad ka hadalno horta toota reeraha inooga saara pointiga labaad ee doonayna waxa weey shakhsiga binaadamkeed oo doonaysan dadoodii dhaxtaa loo personal attackiisa iyo xurriyadda qowlkiisa iyo qofku xaq uu u socdo taana meesha laga saaro si doodu inoogu qurux badnaato ee abti naga dadaw wax milix marinay la wixii waxan ka milix badin baa jeer sabiyab abti ma yadaa aad aad leedahay iska daa billaah aleek ceeb ma hayn leeyahay aniga baa waxa doontaa oo raqta ee muhiimadu waxa weeye marka horta waxaanu ka wada doodaynay iyo tobiga meesha caawayno yaala waxaad labada xisbi ee wadani iyo kulmiye doodeena ugu miisaanka badan ee war wuxuu ka xanaaqsiyay aniga doodan imi ka waxay soo gali ma taqaan waxay ka xanaaqsiyay war xisbiga wadani baan ahay bulaha maalmahan war xisbiga wadani maanta ree awdal ay kaga bedeshaan maanta muuse ay ku diiday wuxuu ree awdal ka yimidayo saxda jaamacow waan hayna laakiin saxadan leedahay muuse bi xiba nicibna war muuse bi xiba nicibniyo anagu cirrana ma nicibin laakiin waxa loo baahayaa siyaasad baa loo baahay gobolkan awdal haduuna siyaasad aanu ku cad una la iman adeer moosabii xiwaanin isaaqan ninka la wanin isaaqa siyaasadda reer Soomaaliland soo qaybo kala jiclaan inoo ma taaleen adeer anaga yaa baa trawe wuxuu inagu qasbay jaaba ibika wax ka jawaabno ha inaan Soomaaliland kala doodno bu inagu qasbay
هذا مركي هرنو حكود كودي يينو سومال لانا نغا وضا نغايو واشايدان جيدا وضا وحينو عركي ما شامعوش غير يا والله العظيم شامعو لكن دابي كاغو ميل سريم قارسيسنا عانيقا كولا هادليا والله بالله تالله هورتا انا در حارق من كاغا صوتورا يا برمودي حارقا صوغب صوت هورتا وضا هادلا شامعو ميلا دك مالا تقول والله بالله تالله ما يدكو دارنايا أني جو واحد دنا هرة أوضل يسومالي لا داره idagayso Soomaaliland hadda ina reey awdal ay diid ilaahayeen Soomaaliland ma jirtiin dadka reey awdal ee gobolka awdal degan afar degmo iyo bad degani inaad haday diid ilaahayeen reey Soomaaliland ma jirtiin laakiin maanta waxaan qabaa in dadka reey awdal ee maanta afar degmo degani mid walbaba oo calankii Soomaaliland iyo lacagtii Soomaaliland haysto iyaguna maanta ay dalkii iyagu ka shaqeeyaan iyagu xidibaana ka yihiin iyagu agaasimiyal ka yihiin iyagu maayir ka yihiin iyagu bade saab ka yihiin قالت كجري قبل كجرينا وياي سامي قدولة دحيح يبارلا بك وياي لكن قبل كنا الله هيسن إن هذا هدي مركز جديد لهاي هدي قبل كإنتاج جديد لهاي سمعنا يا سجى وين سوق أبو إن عبد الفتاح سوق عبد الفتاح سوق بني هدي إنتاج جديد لهاي هذا سمعنا إيه ده قيسو جديد لهاي تذكر رز أوضل أدق مدة بور مدة جني عاصمة جديدة ما نتي بطة كسو مظاهرة هذه أي هالمر بناء كسو يستعد لهاين إن أنا ما أنا قرر سومال لنسي جرتين تاسي أو قد ما تنو حقر سنة إن تذكر رأي أوضل إيه سومال للربان إلا الصحن الربان أنا قرر مركا واحد بدن باري يولا العبد فتح سوق العبد فتح سوماليا ما أنت ور سوماليا أدر سومالي الريوقوي قبيو بوحبا كما هل كما أنت أقول عن ديرين كراي هل كما أنت واحد دورك السمين كراي أدر ويس سومال لان أنا قرر نيم كده بوسيا كل عن ديرين إنيو ما واحد مركا يدوك وضني هان ما واحد ربطان إنا بودنك بالبوريسان بس وياش أنا قلت شو؟ نيو هرتا إن وضني هذا يقول ما هي إن هذا يساق ده اللي سال حتى كوش عبد هي ويصير غير كا غير حتى سلون أبي هاي أو مرة بضوين كهين ويني إن والله شق يا دولة حمر أو صور بولا قال أو واسيدا حتى أنت أنا بديم با ماي برتو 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 مايا مايا ما يقدر حجز نعيب معها لكن في شيء محمد علينا نقول هذا الدين يقدر حجز وحنا نقول قليل قصعة قصعة نقول هذا النادر وارني كان يحس بيجا وطني ما تفهم يحس بيجا وطني نوح وكفى فينا جاي أنا قلنا يحس بيجا وطني عدود دعاء وارني كان يحس بيجا وطني نوح وكفى فينا وردود ولا جاهل يا شامع وطني الجيد هنا وطني ورشامع هذا الجيد عطوت المانتي إنه سو مالي لأنه بربريو وقط هلا قليل وارد شامع هذا الكمية دينا ساين هذا هذا كي تاين هذا تطبين السوير هو وين بينه نهيه كسر حقيق غفكة صورت ماشان ما حقيق بقى لقاها اللي يا مسألة ما يرسال لقاها اللي يا حقيق صور لقاها اللي يا